for you. Okay. During your swap, yeah, is there any chance you could move my FedEx trailer to the other door? Okay, I will. Just put it on the farthest one? Okay. That'd be awesome. Okay, I will do. Thank you. All right. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبنت وادي السلام هيا ميول بتدويد كيسو قنتهين سودة وادا رهن نبضي نلول ادي اد باندين سلام هيا وانقولي سرينا ان شاء الله ادو اله يرادو عنا سيرتا اي عدو قششيها او شقيهيو اي قندراس كاكسو قاتين اي دل كنغا بربوريان وانو كاقولي سرينا ادو اله يرادو labadi maalin ee la soo dhaafay duqbilow beejkiisa wanaagu ka talinayay ficnaanta rajada wanaagga laga ma qusto waxaan si niyad samica oo xalaal ah wanaagga ugu cusanayna ra'iisul wasaaraha qabiilaysan inuu ummadda soomaaliyeed u turo wanaagga qaato dowladnimada soomaaliyeedna aan damage la gaarsiinin canaasiirtan qabiilaysan ee mooryaanta ah ee jecel inuu dalka naga burburo waxay lahaayeen duqbilo uu calaacalayaa maana calaacalayn madaxa ra'iisul wasaaraha wanaag baan u sheegayn wanaagiina waa qaadan waaye soo dhowaada xalayto iyo shalayto waxaa socday wada hadal u dhexeeya madaxweynaha dalka soomaaliya حافظ الله مدن محمد عبد الله فرماجو اي رئيس الوزراء قبيليسن اي قبيالد اي قاضي اي تي بي الف اي سعود عربيه اي امارات اي كيان كا اشقيريو يا ودا فريستي هري وحان او اري انو دقبلو واللايف كديرو ان برتن كسو غدبيي كيس كا اكران انو يهي معناها جرانجر دولت نمد الصومالية اللي هو بربرية اللي دمع سيئة والرئيس الوزراء دلك الصومالية هو حكوكي هاي قبطة المقناشة هيدا وحان شاقي تي فيغا قرن كالصومالية إنا يكبين عبورتين هاي أدى النساء تي فيغا قرن كالصومالية قرن كالصومالية بالي لكن كعانتا وحو قدرا موريان كأمر قادة الرئيس الوزراء قبيليسن وحانا أحر سارا هوشا نين لي يراهد عبد الرحمن العدالة أو اسكو قبيله الرئيس الوزراء وحا تي فيغا قرن كاللغو سوقري سي جيس جيسا قبضا صوماليا دينا دمتي ماني كدب رئيس الوزراء او أدري ما يسيد انو دل لي يهي أساقر كدن بي يا إذا عضاها الله يفسو فريشت أفرتان يا سيدي ساعبو هي أدى نبا سوغي داو قبت أفرتان يا سيدي دي ساعون دماني نحل كان كا قاداي بويري أفرتان يا سيدي دي ساعون دماني إني كارتا تهي كارتا دانا عيو دباشي شاية سو مريغين رئيس الوزارة قبيلة سنة اللي أدك سنيو أفرتان يا سيدي دي ساعون دماني يشرع دراكو كعي وزيركي أمنيقا قرنكا مستر حندبي او واحد دنبيا او قري او سنجرين وحا مرديدا او سميه اي سنجرين يو يري حلكي بان كاقاضي وحان مقع عابي بو يري عبد الله النور او الله وضا قران ايو سدن جر سدن مليان ايستو يارو مقع عابي بو يري وزير كاريمه وزير كي امنية وحي دعاي امد وي اركيسي اني سن اهين عدالة راذن لو رادين اي اكران ومدى الصوماليات وي اجهد دي وين اركيسي ان رئيس الوزارة قبيليسا كان يلقسو اخريي امارات كي سردون كي امارات كي كان يمدح ذادي ان يكسو يرهدين ارد دل كاقة بربوري ارد هاي هذا ابنك بربوري ارد صوماليا oo soo noqotay burburi in lagu yiri ummada Soomaaliyeed oo dhan waa u jeeday soo dhawaada dhamaantiin Mooryaanta wariyaha sheegarayo
iyo mooryaantan baraha bulshada ku jirto ee nacaybka iyo xumaatada iyo dalkanaga inuu burburo makarafoonada waaweyn u qaatay waanu soo afjaraynaa annagaa ka coddeer xalay iyo sharay wixii socday yaan idinka dabageyne marka hore dhegaysta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way kulmeen waa la dhexdhexaadinayay waxaana dhexdooda ku diray muwaadiniinta soomaaliyeed ay soomaalinimada ka go'an tahay waa cabdicasiis lafta gareen iyo axmed qoorqoor dan iyo axmed madoobe dabkay baasiin ku sii shubayeen ayagu inay imaaraad iyo kenyan wataan cid walba waa og tahay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii markay soo fariisteen ilaa ragga waa loo kala garqaadayaa qodobada laysku haysto iyo waxa uu ra'iisul wasaaraha diidan yahay iyo waxa uu dabkan u shiday iyo waxa uu tabanayo yaa la weydiiyey ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaraha dood sax ah dood sax ah oo laga garaabo oo waxa uu dhibsanayo lagu raalligeliyo ama looga garaabo miiska waa soo saaran waaye waxaa la yidhi wax aad idaacadaha ka sheegaysay eed ummadda soomaaliyeed la wadaagaysay aan ka wada hadalnaa la yidhi haddaadan adigu wax cad oo hadda lagaaga garaabo ama laga magaraysa ee la qorfeeya aadan haysanin aan ka wada hadalnaa la yidhi muhiimadda ugu weyneedna waa gabadhan soomaaliyeed ee ikraan tahliil waxaa tiri baa la yidhi gabadhan cadaalad u doonayaa aan ka wada hadalnaa la yidhi ra'iisul wasaaraha raggii soomaaliyeed ee muwaadiniinta bartaasay fadhiyaan kuwa isaga la socday kuwa madaxweynaha ka socday iyo raggii gartan qaadayay dhegaysta hadalkaa madaxweynaha wuxuu si cad u yidhi cadaaladda gabadhan waa in siyaasadda laga saaraa dhegaysta hadalkan waa in siyaasaddu ay ka madax banaanaataa waa in ciidamada CID-da maxkamadaha dalka inay si cad oo cadaalad ah gabadhan kiiskeeda u baaraan madaxweynaha soomaaliya ayaa hadalkaa odhanayo ra'iisul wasaarahana wuxuu yidhi cadaalad baan u doonayaa gabadhan waxaana rabaa inay maxkamadaha baaraan ciidamada magaraysa ee dowladda inay ayaguna magaraysa qaybtooda dembi baarista ay baaraan raggii garta qaadaya waxay yidhaahdeen khayrrow intaad sheegtaan buu madaxweynahana sheegay arrintaa ayadana khilaaf kama taagno hadalkaa dhegaysta inay gabadhan cadaalad hesho maxkamadahanu ay baaraan oo qofkii dilay iyo meeshay lug la gashayba la baaro roobloow soo ma doonaysid haa farmaajow soo ma doonaysid haa waa laga heshiiyey meel baa la dhigay hadalkaa dhegaysto waa kiiska rooble iyo mooryaanta iyo kenyaanka iyo imaaraadku ay dowladnimada dalkanaga u burburinayeen waa kiiska dowladnimada soomaaliya loo burburiya la doonayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo raggii garta qaadayay waxay isla qireen oo si cad oo aan shaki ku jiro isula qireen in gabadhan cadaalad hesho siyaasaddana ay ka madax banaanaato hay-adaha cadaaladdana arrintan ay baaraan dhegaysta hadalkaa wixii laysku haysto wixii roobla uu la kacay ee uu ilmada u daadinayay ee uu la dhawaaqayay soo intaa ma ahayn haa halkaasaa la dhigay marka arrinta ayada halkaasaa la dhigay waana la isla qiray waxaa soo haray dhaqdhaqaaqii uu sameeyey madaxweynaha dalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu yidhi fahad yaasiin maadaama aad ku degdegtay ood xilka ka qaaday aqbalaad baan sameeyey buu yidhi isagana wuu iscasilay waan ka arrintaa waan aqbalay ninka ku meelgaarkeen hadda anigu keenay meesha iyo midkaad adiga la ordaysayeed meesha u rabtay labadaba madaxaan isugu dhufannaa la yidhi labadaba madaxa aan isugu dhufanno oo khilaafka hawada ha la raaciyo magacaabista
هيادة سردون كقرنكا انت ليا اللو مقعابو مدحوينها الدستوري اهان حقوره ميدان اني ادو كودة تشني او دالك الصومالي الدن اقدرتو يانو مقعابي نابا اللويشي ايادة الوياي هاي ويري مركو اوغاذي او بوكي دستور كاللوصو بندقاي او ارنتا بقرري ساي سيدي تاين اللوكور فيي وياي هاي ويري وحي اللي اسكو هايي انتا سايحي وحي اللي اسكو هايي انتا سايد انتينا ويالاقيشي وحا صوهر تاي مركة نقيشت انكيس كاكران و سياسات جران جران لوغت نقانا يا انوها يا بناك او صبح مالين دوية توحو حيل كاقاضي واسير حندبي سي شرعي دراه وحوم مقعابي عبدالله النور صدن جر صدن مليان نيشت أسام مقعابي مالي تكوحي تلا دار بان بيرا او قد يجوكتا دا بارلمانكا يا بارلمان كان لو يسيرين بو يوسبي مركي انتا لو يشيي او ورمرتيات إلا وحكا لو اللي اسكوها يا مجرت عبدالله النور بارلمان كيلا وكاد لين او شرعي در رايير هادين مدحو انا انا مالي تيبو كاد لين شرعي در رتاي ومدى الصومالي هذا إذن لين شرعي در رتاي او حناق عرنتا لي كنت مدوان لوغا لغو بصو در عرنتا يدا قولب كي قوينا وحوا هاك إكراه تهليل كي كو حيقان فهد ياسين حلك لغا قاضي إيا اللو دا تليا لكا لماك عابي بوها مركي ورمرتيات كي اللا ديارين ايو او قعانتا اللي ازقليي او اللي يري هورها اللوغا الصعودو إلا وزيركا او علكا قاضي إيا وزيركا او ماك عابي بارلماكا يوتالا إراي أنسيحيان إيري ديدان بارلماكين واكاشو جوابين عرين تايادا يا روب لورد يا صور نغلي روب للهلو نكا قيانا دا وطو نكا ربادالكا نكا يرو بربوريو وورد يا صور نغلي وحو يري عريقا ما دامت نكيست هذا الكن ما دام عن اقراضي لبدا قضب اي هوري لبدا قضب اقراني وامح إن إكران عدالت لو هلو إيا إنتا ليا سردوك اللبدا نيني مدحوينها يا ساقا سوكا لماقا عابين قد كان لغا سارو او تليا لوكا لشوية هاي لكين ما دام عن لبدا اقراضون كترزولي روبلا وح كترزولي إلا قبدا عدالت إن لو هلو يولا يهو ان كترزولي لقا يشتا الصومالي هذا الكن وحيولي عريقنا هلا إيقا ترزولو او هلا اي اقبالو ومركي ورمتياكي لدياريي او لوغو ترقل ان لسيدا اي او مدي صوماليات نياد اللو دي سول اللي يراد ارنتا يضاهي وايدا ماتي يا روب لو ارضي عبد الرحمن العدالة قرب ارضي عدالة وتوك توك نريبا دقوت حرامي او صومالي النما دي موريان نما وبدل تيفيقي قارا كان موريان نما كويستاتاي وصول نقضا ويحو يري بدحويني ما دام عن إقرار إني عدالتها شو أن كاجة تنزلي بقي يصير كده ما دام إقرار إني عدالتها شو أن كاجة تنزلي أو تليه عن صوم مجاوية كيا مجا عودنا سيح الله يهرو ماش الله قطره ملح وين وين إيجا تنزشة أو إيه أقبشد نك عن وط إلا يري هذا عبد الله النور وين إيه أقراطة أو إيه أقبشة الله إيه أسرية وعاد بارلماكي يعدو البيئة لها هذا الشد لقيستا الصوماليين إياك باش مدحويني مدحو قبصد والروبلو روبلو محاك قول نعي روبلو محاك قول نعي روبلو what is going on بيري مدحوينة بيري مدحوينة دلق الصوماليين روبلو نين يارو دليراتاي سياسة دار أولي ماذا اللقب صن حالات دادنا وابري قدحيو كوير نكاس أدوذة تد وشرع در أني وان عدية يوير موفقيق بارلمان كصوماليات اللغة فردية إني أنسيحيانا أري أيغالا ورقات بيسو سارونا ويكو عديين أرنتو ميرشي مريش أرنتا أنكوذة هالليني بوقة بدن أليسي ee umada Soomaaliyeed ku wareersareed waxa ahayd gabadh dhaayir ee Soomaaliyeed inay cadaalad hesho oo si siman oo wanaagsan aniga adigu aan u amarnaa hay'adaha cadaaladda
hay'adaha sir magaraysa CID-da inay kiiskaasi u baaraan aniga adiguna arinta ka heshiinay isla qirnay in gabadhan cadaalad ay hesho kiiskii kale ee ninka xilka ka qaaday Fahad Yasiin ahaana aqbalay oo taliyaha adigu wateyna la tuur kan aniga wateyna la tuur mid sax ah oon ka tashanayna in la soo magacaabo ku heshiinay ninkan waa sharci daru yiri arrintiisana kaba hadlay madaxweynihii baa oran madaxweynihii Soomaaliya yaa intaa ku oran halkaa markay taagan tahay baash oy baash halkaa marayso ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iska leh ee dagaalka sokeeya uu soo daashaday ee niyadda ka wada duceynayo ee leh dalka Soomaaliya ilaahow nabad nooga dhig Soomaaliyey halkaa markay marayso ninka Maxamed Xuseen Roble la yiraahdo ninka Maxamed Xuseen Roble la yiraahdo ee maalimahan xumburta afka ka sii deenayay ee lahaa waxaan doonayaa cadaalad inaan gabadhan u helo muxuu kiiskeed inay cadaalad u helo oo hay'aduhu baaraan haddii laga heshiiyey Cabdullaahi Nuur ninka la yiraahdo 30 million haysto iyo kiiska ikraan maxaa isku xiray Soomaali Maxamedey idigaan idin weydiin ninka 30 million haysto ee Cabdullaahi Nuur la yiraahdo ee hoteelka Iliad iska leh ee dhaqaalihii uu dowladda ka dhacay ku dhistay hoteelkaasi iyo gabadhan yar cadaaladdeeda maxaa isku xiray Soomaaliyey maxaa isku xiray Soomaaliyey isweydiiya anigu la sheekaysan maayo kuwa dalkanaga inuu burburo ummadda Soomaaliyeed qaxooti noqoto doonayo anigu su'aashaa ma weydiinayo halkaa waxaa ku cad halkaa waxaa ku cad oo ummadda Soomaaliyeed in daah laga saaro aysan u baahnayn Roble inuu ikraan arrinteeda wax ka og yahay Roble inuusan cadaalad u raadinaynin ikraan tahliil Roble wuu diiday in arrinta ay sirdoonka soo bandhigaan oo public lagu dhagaysto waxaa jiro Roble in saaxiibkii Cabdullaahi Nuur uu heshiis shirka kula noqonaya ganacsiga uu la galay way caddahay Roble inuu damal jadiid yahay iyo tikree way caddaatay Soomaaliyey bannaankaasay taallaa Soomaaliyey maxaa inala gudboon marka ummadda markii sidaa wax loogu qayaxo oo runta loogu sheego oo beenta iyo barabagaandada horey baan waxaan u yiri mooryaantu waxay jecel yihiin in la buuqo la isku dhex yaaco la isdiyo la xabado la qaato ciid la tuurto ayay mooryaantu jeceshahay si ay danta ay leedahay u gaarto mooryaanta ma jeclo nabad iyo degganaansho iyo si deggan oo dastuuri ah in wax la isaga dhaadhiciyo oo si cad oo cadaalad ahna loo kala baxo mooryaantu ma ogolaan idinku mooryaan markaan leeyahayna waa dalleyda imaaraadka u shaqayso waa dalleyda kenya u shaqaynaysa weyn Roble hadduu cadaalad u raadinaya ikraan ma inuu dalka soomaaliya u burburiyaa waa maya waa inuu dalka dhisaa amarna siiyaa hay-adaha cadaaladdu inay kiiskan si hufan u baaraan wasiir xil laga qaaday ma cadaalad baa lagu raadinayaa soomaaliyey wasiir xil laga qaaday ma cadaalad buu ku raadinayaa Roble waa maya arrintu way caddahay Roble imaaraadka Ingiriiska iyo Kenya wadato loogama horeynin maalintii Mombasa u tagay Mombasa maalintii uu tagay ee Uhuru Kenyatta uu la fariistay Roble maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu u qalab qaatay duduminta qaranka Soomaaliya hay-adihii dastuuriga ahaa ee la soo dhisayay muddada dheer
inuu kala daadiyo inuu burburiyo iyo gaabgaari maxayna la gudboon marka baarlamaanka soomaaliyeed maxay la gudboon ummadda soomaaliyeed maxay la gudboon waxaa la gudboon roob leh sida u dhaqsiyaha badan in xilka looga qaado haddaana hadda laga gaari soomaaliya meel fog baa laga daydayayaa haddaanan hadda laga gaarin roob leh hay-adaha amniga ee uu burburinayo meel fog baa soomaaliya laga doonayaa dhegaysta soomaaliyeed warqad buu soo saaray saaka oo afar maalin ka hor u diyaarsanayd wuxuu yidhi ciidamada qaranka soomaaliyeed mushaar lama siin karo wuxuu yidhi shaqaalaha rayidka soomaaliyeed mushaar lama siin karo dhegaysta hadalka warqadda uu soo saaray bay ku caddahay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waa inay foojignaadaan muddo afar sano iyo toddoba bilood ah yay mishaarkooda qaadanayeen muddo afar sano iyo toddoba bilood ah yay mishaarkooda afar maalin bisha oon bilaabanin sii qaadanayeen ku arkayeen accountigooda ninka maanta uu khayro wato waa ninkii wasaaradda maaliyadda joogi jiray cabdulaahi nuur soddon jir soddon milyan haysto wuxuu joogi jiray wasaaraddii maaliyadda ee xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud markuu madaxweynaha ahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka soomaaliyeed mushaar ma aysan qaadanaynin maalintuu xasan xilka ka tegayay hal sano iyo lix bilood askariga soomaaliyeed lacag ma qaadan mushaar ma qaadan caruurtiisa way gaajaysnaayeen caruurtiisu way gaajaysnaayeen lacagtii mishaaraadka ahaa ay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed xabadda inoogu dhacaysa iska lahaayeen soddon jir soddon milyan haysto accountiyu dubai iyo waddamada lacagaha la dhaco la geystay intuu geystay buu soo caddeeyey askarigii soomaaliyeed ee xabadda iigu dhacaysay ee difaacayay ee calanka soomaaliyeed kor waday dareyskii labadii dareys ee la siiyey buu qabaa soddon jir soddon milyan haysto aabbihii laba geela uusan oga dhimanin muqdishona soo galay 2000-kii aqoon jaamacadeedna aan lahayn waxna aanan baran dhaqaalihii dalka soomaaliya mishaarkii ciidamada dalka soomaaliyeed loogu talagalay iyo hoteelka ugu weyn muqdisho ka taagtay waa ninka rooble maanta dalkeenna u burburinaya soomaaliyey dalkeenna ninka uu rooble maanta u burburinaya waa ninka ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed mishaarkooda in la dhaco oo soddon jir soddon milyan sidii uu horay uga dhacay dowladdii xasan in hadda la qorsheenayo waa dareemaysaa oo uu yidhi roob leh shili lacaga lama siin karo askariga soomaaliyeed shili lacaga lama siin karo shaqaalaha rayidka soomaaliyeed waa in warqadda lagu siinaya askariga anigay soo martaa askariyow shaqaalaha rayidkow roob leh waa idiin caddeeyey naxariis inuu idiin haynin laakiin warqad baa bangiga adduunka ka soo baxday oo rooble loogu jawaabaya waad aragteen soomaaliya way caddahay kayre inuu dalka naga burburiyo kayre in khayrayaan orre rooble way caddahay inuu usoo tafaxeetay inuu qarankii soomaaliyeed ee muddada dheer lasoo yagleelayay inuu dumiyo inuu burburiyo inuu gaalada dalka naga duulaanka ku ah uu hoos geeyo way caddahay sababtoo ah ikraan iyo wasiir in xil laga qaado isma qusayso ikraan in cadaalad loo helo iyo in wasiir xilka laga qaado isma qusayso waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed oo wada jirto anoo afkooda ku hadlayo anoo hooyooyinka soomaaliyeed ee soomaaliya amniga yar helay ay dowladdan u keentay ninka ka burburin rabo waa in laga qabtaanoo afkooda ku hadlayo
anoo afka umada Soomaaliyeed ku hadlayo qeyr ninka la yiraahdo Roble must go inta ka badan looma dulqaadan karo. Roble must go. Roble wiilal karo Soomaaliyeed oo ka aqoon badan oo hooyada u turi karo oo askariga Soomaaliyeed u turi karo oo dhaqaalaha askariga Soomaaliyeed la siinaya haweysanaynin yaa buuxo diyaar ah dalkan inay doorasho ka qabtaanna diyaar u ah. Dalkan inay doorasho ka qabtaanna diyaar u ah. Roble must go, madaxweyne. Baarlamaanka Soomaaliya Roble must go. Roble cadaalad ma keeni karo. Doorashada Soomaaliyeedna laguma aamini karo. Doorashada Soomaaliyeed ee la yiri ha qabto laguma aamini karo. Waa horor diyaar u ah dalkanaga inuu burburiyo. Reer nabadiina haniyad jabina. Labadii maalin ee lasoo dhaafay wanaag baan ku raadinayay Roble. Si degeraane oo Soomaalinimo ah yaanu la hadlayay Roble. Canaasiirta waxay lahayd duqbilo waa calaacalaya. Inaan calaacalayo inayana Soomaaliya jeclahay way kala caddaan. Roble must go. Roble must go. Roble waa in dalka laga badbaadiyaa. Roble waa in dalka laga badbaadiyaa. Si dalkanaga iyo ciidankanaga xoogga dalka Soomaaliyeed ee mushaarkiisa aan loo dhicin. Si aan ciidamada amniga dalkeenna Soomaaliya aan loo burburin. Si Soomaaliyada hadda aan haysanno ee nabadda ah aan loo burburin. Roble waa inuu baxaa wey. Hadalkaa kama dambayso. Roble waa inuu faaruqiyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Roble waa inuu faaruqiyaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Roble waa inuu ka baxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha sida uu dhaqsi aqbalo. Waa inuusan week nala gaarin. One week waa inuusan nala dhaafin. Ninka la yiraahdo Roble. Insha Allah wayna dhacaysaa. Halkaa waxaa ku caddaatay oo ummadda Soomaaliyeed ee ogaatay Roble inuu yahay agenti u shaqeynayo Kenyaanka. Roble inuu yahay agenti u shaqeynayo Imaaraadka. Roble in loo soo hayargareeyey oo la yiri dalkaaga burburi way caddaatay. Ikraan tahliil cadaalad way heli. Ragga ay ku caddaatana maxkamadda la soo hor istaajin oo kiiska siduu yahay baa loo soo bandhigay. Falaadka aad bilowday Roblow dowladnimada hari rag baa kaaga horreeyey meeshan adaa tagi walle rag qiimo leh oo kaa libaaxsan oo kaa aqli badan oo kaa maskax badan yaa kaaga horreeyey meeshan waana ka dhaqaaqeen waxay yidhaahdeen anoo og anoo og anoo og adna waxaad odhan anoo la socdo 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 yaan idaacadaha ka daaban doonaa insha allah haduu ilaahay reer nabad iyo nolol haniyad jabina dowladnimadaa guulaysanayso ninkan faraadka xun bilaabay ee burburinta dowladnimada bilaabay dowladnimada meel fog baa laga keenay dowladnimadu meel fog baa laga keenay insha allah haduu ilaahay yiraahdo Roble anoo la socdo anoo la socdo anoo la socdo anoo la socdo yaan idaacadaha ka daawanaynaa maalmaha soo socda Soomaaliyana way guulaysan madaxweynaha dalka Soomaaliyeedna wuu guulaysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna way guulaysanayaan astaantii ugu horreysay soddon milyan haysto taladiisa waa soo baxday aan dhacna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqaalahooda aan dhacna waa ta warqadda ugu qoreed maanta insha allah haduu ilaah yiraahdo ka daali maayo dowladnimada Soomaaliya inaan garab istaago ka nasan maayo cadowga Soomaaliyeed ee dabal ajentiga ah ee Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqeynayo inaan tooshka ku ifiyo insha allah haduu ilaah yiraahdo reer nabad iyo nolol waan guulaysanaynaa intaanan ka bixin cabdiwahaab cabdisamed Roble amar ku bixiyay dowladda Kenya amar ku siiyay inay dilaan oo khaarijiyaan oo afduubtaan
عبدوهاب عبدالسمد برفصوركا وحوها صومالي داعدا وحوها اني صومالي نماذا كوين تاي ماهل ما من انا اضغ بروه قبدا حاس كي سوان دقاي سريني قبدا ولا شي سنوان دقاي سريني مالنتي وعبدوهاب عبدالسمد وصوغري انتي بألف دقاي استاذل كان دقالها وحسن شيخ محمود مقالا دا كو قيبيني والله صعونا الدم الجديد إيه تي بي ألف جب هذا تي بي ألف إن مقدسة في سلا غفر يلا والله صعنا والله بس أنت كره مقدسة كسر نقرين والله بس أنت كره إيه تي بي ألف مقدسة كسر نقرين الدولة تي بي ألف كام مرقاة ترى سوماليا كسر نقرين عبد الوهاب عبد السمد مالته قرال كاسو قرأ ويري دولة دا إنجليز كي سعود عربية وحي راجع ريان إن بشير قوبة او ايجنت تي بي الف لو دي بهايادة سردونك وين عده روب ليلة حالة وحقر قرطبي بسير قوب بهايادها امنقة اي بوليس كي ملتاريك اي سردونك مدها اللي يجي بسير قوب بهاري واقور ماليه لكن ده سيدة اي رقا خبرادة اي سياسيت واي شاقيان وحوها ايجنت تكريق اي كريات قريين بوها ان تي بي الف حمنا الله قصمي الدولادة يالا راجع ايان عبدوهاب عبد السمد برفصور كان نيروب اللي قواف دوبتي مالنتي او تويتر كاكوسو غري ارنتا ايادا ساعدا كدوالا لكعي فالفيريا صومالي ساعدا ير كدوالا لكعين كي ياكي يجاجو سيتي سيبا لكعي إلا هاد ولا لايا مواد كا صومالي إلا يا هاد ولا لايا إن شاء الله لك قعانت عذوك إلا هاي وكاسو دين حق بدن ويفشلم روب ليرو أمر كبحيي أو سردوك كايا والله اللي واد قريسا إيه كايانا روب لو حلوك تايو اللي يري أورو دل كاقا بربوري أورو دل كاقا بربوري أو إذا ماذا هذا أمنقا بربوري دل كوائل الصحاوي إذا ماذا حوك دل كالصوماليات إزديارية مشار كاد عرور تسيسا ريسين إيا راشي كاد عرور تسيسا ريسين يا روب للهلو إيا صدن جر صدن مليان هيستقو صوت لكتين إنا إذن دعام بيدونا يان بدباس هذا الدلكين هلقا قبط الروب للدلكين روب لما اشتقوا وانا إذن سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.